waxa weeyaan madaxweyne xumaan aan dirsan waxa wadani ka dhex socda wadani nin dariiqa maraya haduu cabdiraxmaan cirre xisbiga u dhiibto isaga ay u taal ma adiga inuu kuu dhiibtaad ka jeclayd madaxweyne maadaa rabay noo cadeede wadani go-aankiisuu leeyahay adigana laguma weydiinayo innaa lilaahi wainnaa ilayhi raajicuun innaa lilaahi wainnaa ilayhi raajicuun waxaan marka koowaad taasi u dirayaa ehelkii iyo qoyskii ay ka baxeen muwaadiniinta reer Soomaalilan ee xaqooda una adeegsaday in cidna ku gafayn taasaan horta marka hore taasida u dirayaa waxaan taasi u dirayaa ummadda reer Soomaalilan oo dhan oo nabarka gaadhay aanu ku eekayn qoyskaas u dhammaanteenina wada gaadhay waa kugu dhimay kaa dhimay kii dhintaabo waa ani waa taan ka eegaya barkan daawanaya anigu hadalka madaxweynaha waana nasiib darra taan ka waayi weeye kugu dhimay kaa dhimay kii dhintaba waa ani waa intaa inta madaxweynaha laga waayay waxaa xusid mudan xabaddu may dhicin khamiistii xabaddu aad bay ugu horreysay khamiistii intii hanjabaaddu socotay iyo intii goodisku socdayba xabaddu way dhacaysay dadku unbayna ku dhaceen ereygu wuxuu la mid yahay waa kii abwaanku ku tilmaamo waa maqliga xawda kaa jara ayuu ka daran yahay golahan waa gole isla xisaabtan waxa uu ku maqnaa fasax waxaanu saaka iskugu nimid inaanu ka tashanno in fasaxii la soo gaabiyo walow fasaxuba gabagaba ahaa maalin qudhan ha noqotee fasaxii horta in la soo gaabiyo duruufta dalku ma saamaxayso in fasax lagu kala maqnaado duruufta adagee lagu jiraa ma saamaxayso in fasax lagu kala maqnaado mudanayaasha golaha ka maqan ee dalkana ka maqan ee bannaankiisa kaga maqan waxaan u soo jeedinaa inay dalka degdeg u soo galaan si aynu golihiina u bilaabanno xilka ina saarana aynu u gudanno waxaan u baahannahay halka u hooseysa iyo halka u sarraysa inaynu ka xisaabtanno halka u hooseysa ilaa halka u sarraysa Soomaaliland mushkiladaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah inaan cidiba cid xisaabin wixii dhacana qadar lagu dhaafo ilaahay wuxuu qoray way qoran yihiin laakiin mas-uuliyad baa loo baahan yahay mas-uuliyadda waa inaynu qaadanno wixii aan inagu leenahayna waa inaan qaadanno wixii qeyrkeen leeyahayna ciddiila aynu saarno golahan waxaa u xilkasnimo darro noqonaysaa inaanu kaalintaa gelin waa u xilkasnimo darro sanadkii ugu horreeyey weliba inay taasi dhacdaana waa min subxaanallah ayay noqonaysaa sidaa darteed baanu isugu nimidnay in aanu saxeexno mooshin lagu soo celinayo golaha fasaxii lagaga soo gaabinayo intii waa taasi waa qodob muranka siyaasiga ee yaalana hal yaroo ere baan ka odhanaya waxa weeye madaxweynuhu hadda jeer xeer buu ku soo afqabsadaa xeerkuna ka uu hayo maaha xeerkuna ka uu hayo maaha xeerku waa wax ummadda u dhexeeya kelina kuma yaqaan sidii boqorada inuu inoola hadlana xaq uma leh boqor inooma aha ninku waa madaxweyneyni gacanteenaan ku dooranay gacanteenaanan ku ridi karnaa sida boqoradoo dalal badan adduunyada laga daadhiciyo dadkooda inuu ilaahay u idmaday dhulkan oo khaliif uga dhigto si gaara ula hadlay dee inooma aha sidaa darteed kelmaddaasi horta dee kelmadda ay naga qabatay ma aha waxaynu u baahannahay isla xisaabtan kaasaanu annagu bilaabaynaa golahan dib baan u furanaynaa waxa weeyaan madaxweyne xumaan aan dirsan waxa wadani ka dhex socda wadani nin dariiqa maraya haduu cabdiraxmaan cirre xisbiga u dhiibto isaga ay u taal ma adiga inuu kuu dhiibtaad ka jeclayd madaxweyne maadaa rabay noo cadeede wadani go-aankiisuu leeyahay adigana laguma weydiinayo waxa weeye taada iyo kulmiyo ka hadal kulmiyada xaq u leedi intii kulmiyo ahayd bade kulmiyo xaq u leed xildhibaankii iga horreeyay kulmiyuu ahaa wuxuu kulmiyo uu ka yidhaha dee xaq buu leeyahay wax xisbigiisii
انت وطنله يدا حق له انك تشطو عده وديبنيس غدوميه خرسيره غدوميه كدغتينا يغا حق لها مركا بدح وين هورتا بلتادا تاد هورتا دي كو ايكو ميد بان يا له خرسيمه يالو وما هيستيد ملا خرسيلاد مدحوينه وت هذا خرسنا هذا مدحوينه وا ما نكوغو دارنا الا خرسنا مدحوينه وت هاي ما كوغو دارنا مدحوينه وحا ويهي ان دلكاني سمات بخين بو باهي مدخر كدلك او دن نو باهي غوليال قران او قوري خما فيلا حيسه دستوري اهبا جرا اود حدافا ايا مدحوينه خورورتي نصيب درو اسغنا سي وناغسر ما استعماليو ليسن كا رخصه دكان كو هايستو اي او كو غنحسنايو اي للي يهي sanadka bisha koodeeda ilaa December 2023 aad leedahay hadii la yiraahdo waran June bay kaaga si dhamaanaysaa tukanka cusub ba laysankiisa laga sii raba aqli aad erdeen ma war garaadaamo ayaa jira waxaan u soo jeedinayaa haldoorka Soomaaliland oo dhan inay kaalintooda qaataan hanagu wacdiina nabad oo kaliya nabad bila cadaalad ninka nagu wacdinayaa in munaafaqad ka shaqeynay weey عدالت بلا نبض اللي كهو عديه يانا وان المنافقات كشقيري نبض هي عدالت إسقصة كم بين ربنا مر ربنا متكود لا أنت متك كلا وحين أباهنا هي ما أنت هيل بين أباهنا وحين أباهنا هي إن نم ولا أبا مدنى هاجي لا هدر لك دورة لا هدر قالي هي فورة تجا أرين كان حساب تندب خص مياه تلاحظان متيدنا بلا أود dadkiin la doortay baa tiin dadkan u dhagan ugu lahayd baa tiin ma tihiidina bilaa awoode awoodiina garta wa salaamu alaykum